garaadku walaalkay waa nin maxaan ku raaba fiqishinaya waa nin dadka dhimanaya kamida waa nin deegaanka ah bismillaah marka hore waxaan salaamayaa dhalinyaradii iyo odayaashii xafladda quruxda badan soo qaban qaabiyay baruur diiqda ayanaad iyo aad horta ugu mahadcelinaya marka labaad waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Columbus ee naga soo ajiibay inay noo yimaadaan oo nagala qayb qaataan baruur diiqda iyo dhibka nagu dhacay inay ka dhiidhiyaan run ahaantii waxaan rabaa dhowr qodob inaan taabto odayaashii iga horreeyey baa waxay ka dhawaajiyeen inaanu kala qaybsannahay afariyo tobanisin bay leeyihiin deegaanka Suuliyo Sanaag iyo Cayn mowqifkoodii ama miidiyaha ama meel walbood ka aragteen waxgalkii iyo aqoon yahanadii deegaanku lahaayeen iyagana waad aragteen codkoodii gabdhihii iyo haweenkii iyo guuto koowaadna waad aragteen wax horta kala qaybsanaan la yiraahdo ma jirto haddii awal horena lagu xamanayay inaanu xagga u janjeerno waxaanu caddaynayaa in qof kastoo Suuliyo Sanaag iyo Cayn degani ay ka go'an tahay inuu dagaalamo reeryada tuuro uu cadowgana uu iska kiciyo waxaanu diyaar u nahay oo aanu ka rabnaa Soomaali horta annaga waxaa naloo dilayaa maxaad Soomaali weyn u tihiin waxaanu u dhimananaa dadkayaga loo laynayaa ama loo barakicinayaa waa waxa maxaad u doorarteen Soomaali weyn maxaad u rabtaan Soomaali weyn qof kastoo Soomaali weyna wuxuu xaq u leeyahay maadaama annagu aanu horena xornimada u dhalinay haddana aanu taaganahay inay Soomaaliya kala goyn waxaanu xaq u leenahay in lagu taageero xoogaa waxaad moodaa dawladda federaalku inay naga sii jeedo annagoo hawshoodii hayna oo aanu diyaar u nahay inaan dalkaas ilaahay wuxuu horta meesha noogu uumay inaanu adadayga aanu dadka dheernahay mar aqoolayaana dhalaraliilo yiraahda dhinac marba dhinac bay u socdaan iyo waxbayna yiraahdaan laakiin ilaahay baaba wuxuu noo dooray labada buuro dhexdooda inaanu deganaano annagoo tabartayada aad ogtihin haddana aanu ku adkaano in Soomaaliya ay kala goodo aanu diidno oo aanu biriishkii Soomaaliya isku hayn lahaa inaanu ahaano marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan kaloo ku darsanayaa dadkii fanriisanka halkan gacmaha ka taagay maadaama anigu aan ahay simadii gobolka anigu aan ka joogo ama aan wakiil ka ahay waan u mahadcelinayaa sida walaaltinimada ee Soomaalinimada ee ay noogu soo gurmadeen ama ay nooga dhiidhiyeen ay dhibka noola qaybsanayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer Columbus waa lagu yaqaanaa inay ka dhiidhiyaan xumaha marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa waan idin salaamayaa boqolkiiba boqol